waxaan reer hiiraan guud ahaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ka qayb galaan oo ay dagaalkaas ayaga muxuu ahay si siman loogu qayb galo oo aanan hal reer keliya lagu daynin. Aada iyo aada waxaan muxuu rabaa baaqi inaan u diro, aan rabaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa in isgarab taagtaa, dadkaas iskood usu abaabuli. Wax cabsi ahoo ka jirta male, hoggaan bay leeyihiin. Waxaan la soconaa dalka Soomaaliya markii la xureynayo, gumaysigii laga xureynayay, saan oo kale ayaa luusa abaabuli jiray. Markii laga soo qaaday Siyidkii, Sheekh Xasan Barsane, ilaa iyo Axmed Gurey, dadka reer miyiga iyo dadka is abaabula ayaa wax xureeyay. Oo siyaasiyiinta hadlaya ha uusa turaana, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin, nin wax la toosanaya nin muxuu ahay la qaldan. Siyaasiyiinta hadlaya dagaaladaas ka hadlaya waxaan ka codsanayaa iyagoo aan shacabka isxilqaami muxuu ahay aan wax u dhimayna quluubtooda iyo qalbigooda, haddana siyaasiyiinta ha uusa turaano. Nin sio haddii isugu arko nin baan si kale wax uga arka, haluusa turo, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin. Dagaalkaas waa dagaal xaqa, waana soconaa. Insha allah waxaan rajaynayaa dhammaan reer hiiraan inay ka qayb galaan dagaalkaas. Runtii meel uu kala hera lama joogo. Waxaa weeye, haddii maanta walaalkaaga diliska aad tihiin la dilay, berri waxa la dilay waa adag. Waa in dagaalkaas loo wada kacaa. Dowladda federaalka ina saanadii looga baahnaay iyo deeqdii looga baahnaay waa inay bixisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.